kulanti wacan wanaagsanda awoodayaal, halkani waa horseed fani media. Fadlan subscribe inoo saar janaalka furo gambaleelka si muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan. Horseed fani media waxay idii soo gudbisaa warbixinna kala gedisan oo ku saabsan arrimaha shirkadda bawluudka musalsalaadka iyo fanaaniinta soomaaliyeed oo aanu inta badan diiradda saarno maalmaha khamiista iyo jimcaha. Maanta waxaan idii soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan ama muuqaal ku saabsan warbixintiisa فلان جلايد عنك أي كرينا كبور قان يويل كذا تامر علي قان أو أي ولا شيء سيف علي قان وربحين تنا أي وحى أنو كجها اللي دونا سؤال ويديا كرينا كبور قان وحى أي سمين له هذا دي ويل كذا تامر علي قان أو كانوا صاحب ديسا ولي بقول كذا أو كانوا يا جواب لا ياب له أو أي كرينا كبور قان أي كل جواب تي ولي بجواب تعسي أو هذا كفلنا ينين داوده haddaba muqaalkan hadii uu ku soo gaaray oo aad aad inta walayso waxaan ka codsanayaa in aad ku sii share gareyso baraha bulshada sida meelaha Facebook oo kale iyo asxaabtaada inta badan ay ku badan yihiin si janaalka iyo muqaaladeenaba ay markaa u sii baahan haddaba nagu caaw maadaama warbixino bilaash ah aad halkan ka daawato sidoo kale hadii ay tahay markii kuugu horeysay horseed fani media aad soo booqato daawada subscribe ino saar si markaa muqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan gambaleelka furo laygta ha ilaawin oo leegareen muuqaalka si markaasi cadow badan uu u naxo warbixinta ayaanu bilaabi doonaa dilaayada caanka ee Kareena Kabuur Khan waxay si weyn ugu raaxaysanaysaa maalmahan box office-ka maadaama dhawaan la sii daayay filimkeedii cusub Good News waxaana taa marka laga dago filimada ay martigelisaa ama ay qabataa barnaamij radio show ah oo ay dadka kala hadasho wadahadalkeeda ayaa waxa dhexmaray wada hadal kulul mid ka mid ah aktarada ku jira shirkadani bawluudka waana Tabsi Bano taas oo showga lagu casuumay waxaana uu noqday wada hadalkii ugu xiisaha badnaa miiska ama wada hadalka miiska ayaa gabi ahaanba isbedelay iyadoo isku bedelay Pepper Show ama Kareena Kabuur Khan showgeedii jawaabo iyo su'aashii Tabsi maadaama lagala wareegay dhanka iyo wada hadalka ama hadalka ayaa ku dheeda Kareena iyada ayaa dadka su'aal weydiinaysay balse markan su'aal ayaa iyada la weydiiyay labada aktar waxay ka hadleen badqabka haweenka waxaana sidoo kale ay Kareena Kabuur Khan ay sheegtay in marka ay inta badan haweenku u baahan yihiin in ay noqdaan kuwa badqaba oo ammaan ah lama rabo ayay tiri in ay dumarku noqdaan kuwa unsafe ah ama aan badqabin ama aan la badbaadinin haddaba marka su'aasha ay weydiisay Tabsi waxa ay tiri haddii wiilkaada Tamir Cali uuba weynaado lacala uu gabar saaxiibadiisa guriga uu ku keeno maxaa sameyn lahayd ayaa lagu yiri Tabsi oo hadalkan iyadu sheegaysa ayaa waxay sii raacisay in aysan weli guursanin balse Kareena Kabuur Khan ay haysato wiil ayna u baahan tahay in ay halka khibrad ka ogaato maadaama hadda Kareena Kabuur ay tahay qof markaa hooyo ah sida ay sheegtay Tabsi hase ahaatee arrintii jawaabta oo la filayay ayaa waxa isku bedeshay mid aad u xiisa badan Kareena Kabuur Khan waxay tiri waxaan u sheegi lahaa gabadha wiilkayga way isjecel yihiin haddii gurigeyga uu keeno ama aan u sheegi lahaaba inta waco ayaa waxaan ku oran lahaa gurigeyga ha imanin haddii aad timaadana wixii kugu dhaco adiga ayaa mas-uul ka ah Tabsi Bano oo aad ula yaabtay hadalkan ayaa waxay sheegtay ku celisay maxaad ula jeedaa Kareena Kabuur waxay tiri dumarka lama aamini karo sababtoo ah khiyaanadooda ayaa badan hadalkaas ayaa haatan baraha bulshada si weyn looga hadlayaa iyada oo ay sidoo kale isku diyaarinayso Kareena Kabuur Khan in ay qayb ka noqoto filimka Takhti ee Karan Johar uu soo saari doono waa hooyo dhashay hal wiil una dhashay Seif Cali Khan wiilkaaga gacalisadiisa haddii gurigaaga ay timaado ma isku halleyn karaysaa ayay tiri waxaana ay ku dhawaaqday in ay u sheegi lahayd wiilka saaxiibadiisa in aysan gurigeeda ama meel iyada ay ka dhowdahay in aysan isku imaanin maadaama ay tiri dumarku aan la isku halleyn karaynin jawaabtaasi daawaday haddii aad aad ula yaabtay qaybaha kumatiga fikirkaaga inoogu dhiib haddii aad qof dumara tahay oo wiil aad dhashay wiilkaaga haddii uu gabar saaxiibadiisa uu kuu keeno ama gurigaaga uu kuu keeno maxaa sameyn lahayd arrintaasna haddii aad haweenka markaa daawanaya muuqaalkan ayaa nagala wadaagi kara raggana sidoo kale way ka hadli karaan laakiin dumarka ayaanu ka rajaynaynaa bal jawaabta Kareena Kabuur qaar inay bixiyaan iyan kale horseed fari media subscribe saar haddii ay tahay markii kuugu horeysay
program leh ka sii muuqaalada dambe ay ku soo gaaraan wadna ku maasan tahay la socodka warbixinada aanu halkan ku soo gelino daawade.